waxaynu ku bilaabeynaa wararkii ugu dambeeyay ee xiisada colaadeed ee bariga dhexe xagga Iiraan. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Iiraan Qaasim Qaribabadi ayaa sheegay in Iiraan ay hakisay dhammaan waajibaadkeedii ku saabsanaa heshiiska isafgaradka kadib markii uu sheegay in Mareykanku uu jebiyay dhammaan ballanqaadyadii ku jiray heshiiskaasi sida ay baahisay wakaalada wararka Faris ee Iiraan laga leeyahay. Mareykanku waxa uu jebiyay oo hakiyay dhammaan waajibaadkiisii ku jiray qaab dhismeedka heshiiska isafgaradka Islaamabad ayuu yiri Qaribabadi, waxaana intaasi ku daray in Tehran ay sidoo kale hakisay fulinta heshiiskaasi isla markaana ay hadda diiradda saarayso difaaca dalka. isla wararka Iiraan, afhayeenka taliyaha guud ee ilaalada kacaanka Iiraan ee IRGC Hamid Reza Maghadfar ayaa sheegay in cawaaqibka ka dhalan kara cadaadiska militari iyo dhaqaale ee Mareykanka uu ku hayo Tehran uu saameyn doono qaybaha tamarta iyo dhaqaalaha, isagoo xusay in saameyntu aysan ku koobnaan doonin Mareykanka oo kaliya balse ay wada gaari doonto dalalka reer Yurub. Wakaalada wararka Tasniim ee Iiraan laga leeyahay ayaa ku warantay in Maghadfar uu ku tilmaamay marin-biyoodka Hormuz iyo Baabilmandab inay yihiin laba marin oo muhiim ah kuwaasi oo istaraatiiji ah, waxaana ay saameyn ku leeyihiin tamarta caalamka, ganacsiga iyo isku dheelitirka amniga. aynu ku sii soconay isla wararka Iiraan, afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee Iiraan ayaa waxa uu sheegay in 50 qof ay ku dhinteen halka 500 oo kalena ay ku dhaawacmeen weerarada uu ku hayo Mareykanka Iiraan saddexdii toddobaad ee la soo dhaafay. isla arrimahan, madaxa isgaarsiinta iyo teknolojiyadda gobolka Hormuzgan ayaa sheegay in weeraradii Mareykanku uu ku qaaday Iiraan ay carqaladeeyeen adeegyada isgaarsiinta ee Badar Abbas iyo Jabhada waqooyiga gobolka. Wakaalada wararka Tasniim waxay sheegtay in ilaa 116 taawar oo isgaarsiineed ay howlgab noqdeen kadib weeraradaasi, halka adeegyada telefoonka, moobilka iyo internetka ay weli ka jiraan carqalado ka jira qaybo ka mid ah waqooyiga gobolka. isla arrimahan, ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka Kazakhstan ee arrimaha ammaanka Goliyahi Hayati ayaa waxa uu sheegay in Mareykanku ugu yaraan 95 goobood ku weeraray gobolka Kazakhstan ee koonfurta galbeed ee wadanka Iiraan 10 maalmood ee la soo dhaafay. Hayati ayaa waxa uu sheegay wakaalada wararka ee Tasniim ee Iiraan laga leeyahay in weeraradu ay gaareen ilaa 12 degmo oo gobolka ka tirsan, isagoo sheegay in arrintaasi ay muujinayso dembiyadaan xadka lahayn ee cadowgu ku kacayo. dhanka Israa'iil, wargeyska Maarif ee Israa'iil ka soo baxa ayaa sheegay in Israa'iil iyo Mareykanku ay sare u qaadeen labaduba heerka heeganka iyo diyaargarowga militari, iyagoo filaya suurtagalnimada in dib uu bilowdo iskahorimaadka Iiraan oo dagaalka bariga dhexe dib uu sii ballaarto. ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in Mareykanku uu go'aansaday inuu wax ka bedelo qaabka uu ciidamada ugu daabulay gobolka, isagoo xusay in iskaashiga ay la leeyihiin ciidamada Israa'iil ay weli u sii socon doono, isla markaana la xoojiyay diyaaradaha shidaalka hawada ku siiya kuwa kale ee dagaalka. ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in marka laga soo tago garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion, diyaarad dheeraada la geyn doono saldhigga ciidanka cirka Israa'iil si aan loo carqaladeyn isku socodka rakaabka haddii xaalad degdeg ah ay timaado inta dagaalka lagu jiro. Warbaahinta Israa'iil ee gudaha ayaa sidoo kale waxay sheegtay in doodi ay ka taagan tahay gudaha Israa'iil taasi oo ku saabsan in la joojiyo dagaalka Iiraan dibna loo bilaabo wadahadalada ama waxa loo yaqaano heshiiska isafgarad ay dhinacyadu hore u gaareen, iyadoo saraakiil Israa'iiliyiin ahi ay rumaysan yihiin in joojinta howlgalka militari ay timid xilli Tel Aviv ay isku diyaarinaysay inay Iiraan ku qaado waxa ay ku tilmaameen dharbaaxo halis ah. aynu markana eegno wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsan weerarada la fuliyay saacadihii ugu dambeeyay. Iiraan ayaa waxay sii waday weerarada gantaalada iyo diyaaradaha duuliyaha lahayn ee ku bartilmaameedsanayso saldhigyada ciidamada Mareykanku ay ku leeyihiin dalalka Khaliijka iyo gobolka, sida ay sheegeen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC. weeraradu waxa ay beegsadeen xarumo militari oo ku yaala dalalka Kuwait, Bahrain iyo weliba Urdun. Sidoo kale waxaa la sheegay in goobaha ciidamada iyo kaabayaasha muhiimka ah ee Sacuudiga la weeraray oo weerarada lagu ekeeyay.
wararka ayaa tilmaamaya in qaar ka mid ah gantaalada iyo diyaaradaha droniska ay waxyeelo u geysteen xarumo ciidan iyo kaabayaal muhiim ah halka nidaamyada difaaca cirka ah ee dalalkaasi ay soo rideen sida la sheegay qaar ka mid ah diyaaradaha iyo gantaalada ay Iiraan ku soo weerartay waxaana weeraradani ay imaanayaan kadib habeen kale oo duqeymo Mareykanku uu ku qaaday bartilmaameedyo ku yaala bartamaha Iiraan taasi oo sii xoojisay xiisada gobolka ka taagan weeraradan la isdhaafsanayo ayaana sare u qaaday walaaca laga qabo in colaadu ay isku bedesho dagaal ballaaran oo saameeya amniga gobolka iyo isku socodka tamarta ee guud ahaan caalamka iyadoo qiimaha saliiddu sidoo kale yahay mid haatan sare u kacay xaaladda dagaal iyo dhiilada colaadeed ayaa waxay ka soo iibeysaa wadanka Yemen iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan haddaba wararkii ugu dambeeyay arrimahan iyo waxa khubaradu ay ka tiri xaaladahan colaadeed ee dalkan ka soo cusboonaaday waxaa warbixintan inooga diyaariyay halkana inooga soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh xiisada siyaasadeed iyo tan military ee Yemen ayaa mar kale cirka isku sharartay kadib markii dawladda caalamku aqoonsan yahay ee dalkaasi ay ku baaqday in la bilaabo dagaal lagu soo celinayo hay'adaha dawladda ee gacanta ugu jira dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee loo yaqaan Xuutiyiinta dhanka kale Xuutiyiintu waxa ay ku hanjabeen inay sare u qaadi doonaan weeraradooda haddii uu sii socdo waxa ay ku tilmaameen go'doominta Yemen Ismaan al-Majali oo kamid ah golaha madaxtooyada ee hogaamisa ee Yemen ayaa waxa uu sheegay in la joogo waqtigii lagu soo celin lahaa hay'adaha dawladda ee Xuutiyiinta ay maamulaan oo dib loo soo celin lahaa sida uu sheegay dadaalada lagu raadinayay nabadda ayaa noqday kuwa ka qaalisan la dagaalanka kooxda isaga oo xusay in xaaladda maanta taagan tahay ay tahay arrin wasiiri ah oo loo baahan yahay tallaabo adag al-Majali waxa uu ugu baaqay dhammaan dhinacyada dawladda taageersan in ay sare u qaadaan diyaar garowgooda midaysan ciidankooda kana gudbaan khilaafaadka gudaha si loo fuliyo howlgal oo ku tilmaamay mid qaran oo lagu soo celinayo dawladnimada Yemen Cabdiraxmaan al-Muharrami oo kamid ah golaha hogaanka madaxtooyada isla markaasina hogaamiye ciidamada la baxay guutooyinka awoodda weyn ayaa fariin u diray shacabka ku nool deegaanada ay Xuutiyiintu maamulaan waxa uu ku sheegay in dawladdu ay marar badan ay sameysay tanaasul si loo yareeyo dhibaatada bini'aadantinimo oo ay ku jirto fududeynta safarada garoonka diyaaradaha ee Sanca si kastaba ha ahaatee al-Muharrami waxa uu ku eedeeyay Xuutiyiinta in ay ka faa'iideysan waayeen dabacsanaantaas isaga oo sheegay in kooxdu aysan mudnaanta siin danaha shacabka waxa uu cadeeyay in dawladdu ay weli diyaar ay u tahay nabad cadaalad ku dhisan oo wax looga qabanayo arrimaha siyaasadeed balse haddii taasi la waayo ciidamada dawladdu ay diyaar u yihiin dagaal go'aan leh oo lagu soo afjarayo awoodda Xuutiyiinta dhankooda Xuutiyiinta ayaa sheegay in haddii go'doominta Yemen ay sii socoto ay u aqoonsan doonaan dagaal buuxa bayaan ay soo saareen ayay ku sheegeen in jawaabtoodu noqon doonto mid mabda ah go'doomin looga jawaabayo go'doomin garoon diyaaradeed oo la weeraro looga jawaabayo garoon diyaaradeed oo la weeraro beegsiga dekadna looga jawaabayo weerar dekad Xuutiyiintu waxa ay ugu baaqday ciidamadooda inay sare u qaadaan heeganka heerka jawaabaha sare ah iyaga oo sheegay in shacabka Yemen ay diyaar u yihiin inay bixiyaan taageerada iyo nafurnimada looga baahan yahay dagaalka wasiirka difaaca ee dawladda ay Xuutiyiintu maamulaan Maxamed al-Caatifi ayaa isagu waxa uu sheegay in dhammaan ciidamadooda kooxda ay heegan buuxa ay ku jiraan isla markaasina ay fulin doonaan amar kasta oo ka soo baxa hogaamiyaha kooxda Cabdulmaalik al-Xuuti haddii cadaadiska iyo go'doomintu sii socdaan banaanbaxyo iyo kacdoon siyaasadeed hadalladan ayaa ku soo beegmay iyada oo jimcihii shalay kumanaan qof ay iskugu soo baxeen magaalada Sanca iyo gobollo kale oo ay Xuutiyiintu maamulaan banaanbaxyadan oo la qabtay ayaa halkudhig looga dhigay jimcaha digniinta iyo heeganka waxaana lagu muujiyay taageerada shacabka ee mowqifka ururka iyo diyaar garowga ay sheegtay haddaba su'aasha taagan waxay tahay xiisadu sidee ayay ku bilaabatay xiisada cusub ayaa si weyn u sii korortay kadib markii isniintii la soo dhaafay diyaarad ka timid Iiraan oo sida wafdi Xuutiyiinta ka tirsan oo ka soo laabanayay aaska hogaamiyihii hore ee Iiraan loo diiday inay ka degto garoonka diyaaradaha ee Sanca isla markaasina la duqeeyay garoonka wasaaradda difaaca Yemen ayaa sheegtay inay beegsatay dhabaha diyaaradaha ee garoonka caalamiga ah ee Sanca si looga hortago diyaaradda laga leeyahay Iiraan oo doonaysay in halkaasi ay ka degto diyaaradda ayaa markii dambe ku degtay garoonka diyaaradaha ee Xudayda Xuutiyiinta waxa talaabadaasi ay ku soo tilmaameen mid soo afjaraysa xabad joojintii iyo dejintii colaadda ee socotay sanadihii la soo dhaafay iyaga oo ballan qaaday in weerarkaasi uusan jawaab la'aan ahaan doonin
iyaga oo ku eedeeyay weerarka garoonka diyaaradaha ee Sanca in Sacuudigu ka dambeeyay waxaana weerar ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha magaalada Abha ee dalka Sacuudiga. dhacdooyinkaasi waxaa ka sii horeeyay dowladda Yemen oo 3 bishan July 2026 cambaaraysay diyaaradda ay leedahay shirkadda Mahan Air ee Iran taasi oo ka degtay Sanca kana qaaday wafdi Xuutiyiinta ka tirsan. Xuutiyiintu waxa ay sheegeen in diyaaraddaasi u timid in ay wafdi ka qaado Sanca oo qaado Tehran. warbaahinta Yemen ayaa waxay xustay in tani ay ahayd duulimaadkii ugu horeeyay ee Iran si toos ah ay uga degto garoonka Sanca muddo 10 sano ah. lafagurayaasha gobolka ayaa sheegay in xaaladahan ugu dambeeyay ay muujinayaan in labada dhinacba ay ka sii fogaanayaan wada hadalka siyaasadeed iyagoo u wareegaya diyaar garow military. dowladda Yemen waxa ay u muuqataa inay rumaysan tahay in fursadii xal nabadeed ay si yaraanayso halka Xuutiyiintu ay adeegsanayaan hanjabaado iyo abaabul ciidan si ay cadaadis ay u saaraan dowladda iyo xulafadeeda. falanqayaashu waxa kale ay xuseen in haddii labada dhinacba ay sii wadaan tallaabooyinkan isdaba joog ah in ay sii kordhi doonto qatarta ah in Yemen ay mar kale ay gasho dagaal ballaaran oo sii xumeeya xaaladda bini'aadantinimo iyo xasiloonida gobolka.